shirka maalgashiga dowlad deegaanka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Jigjig ee caasimadda dowlad deegaanka. Waxa ka soo qayb galay wafdiyo kala duwan oo Geeska Afrika ka socday, dalalka Soomaaliland, Puntland, Soomaaliya, Turkiga iyo dalal kale. Cabdiwahaab Maax oo ka socda shirkadda Telesom ayaa dhinacayga taagan. Haye Cabdiwahaab, bal shirweynahan iyo waxyaabaha kaga baxay. Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay adigii iyo tiimkaaga saab kofargareynaya shirkan. Dabcan, sida muuqatay, shirkani waa shir ay soo qaban qaabisay dowlad deegaanka Soomaalidu. Waxay ugu talagashay inay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay u soo bandhigaan fursadaha ganacsi ee ka jira deegaanka. Waxay muujiyeen dadaal badan, waxay muujiyeen aqoon, waxay muujiyeen inay hayaan deegaankii lagu ganacsan lahaa iyo shuruucii fududeynaysa ganacsiga iyo fursadihii ganacsi oo isxambaarsan ayna u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ku nool Geeska Afrika oo ah cidda ay isugu dhow yihiin iyaga isir ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Sida muuqata, prestationka uu jeedinayay agaasimaha xafiiska maalgashiga iyo qurba joogta ee deegaanka Soomaalidu waxaa ka muuqday fursado badan oo ganacsi oo la maalgashan karo, oy ganacsatadu maalgashan karaan, iyo sida ay u fududeeyeen ama dowladda Itoobiya guud ahaanba ay u fududeysay shuruucdii maalgashiga iyo fursadaha ganacsi ee way wadanka yaalintaba. Dabcan, waxaan is leeyahay shirkani wuxuu noqon doonaa oo fursad u noqon doonaa ganacsatada Soomaalida meel kastay joogaanba inay maalgashadaan deegaankan oo ah dhul dihin oon hore loo maalgashan oo u baahan maalgashi. Marka, waxaan is leeyahay intii cid kale ay ka faa'iidaysan lahayd fursadaha maalgashi in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay ka faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, waan is leeyahay waa mid kor u qaadi karta koboca dhaqaale ee deegaanada Soomaalida dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan is leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, fursadaasina waa fursad weyn. Warbixintoodana waxaa ka muuqatay aqoon iyo cilmi baadhis qoto dheer oo muujinaysa fursadaha ganacsi iyo sida looga macaashi karo iyo xeerarka iyo qawaaniinta u yaalla ganacsiga oo ah waxyaalaha soo jiidan kara ama riixi kara oo dib u riixi kara ganacsatada. Waayo qof ganacsadi wuxuu u baahan yahay inuu helo deegaan ku ganacsan karo oo ammaan ah oo fursado ganacsi yaallaan, sidoo kalena leh shuruuc iyo xeerar uu ku kalsoonaan karo oo damaanad qaadi kara maalgashigiisa. Waxaanad mooday inay dhammaan xeerarka iyo qawaaniinta maalgashiga damaanad qaadaya inay ka muuqdeen. Waxaan is leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Annaguna waxaan insha allahu tacaala rajaynaynaa inaan ka mid noqono dadka shirkadaha maalgashada dowlad deegaanka Soomaalida insha allahu tacaala.